منال أوربلاد إله حبرك هي ومتعنا إله وقدي عنو جيدا إشي إله مجا ايدو وا منال برداجيه وا اسلامركانا حاسكي وريسيكي وحان اوغين خلاف داري كديبي ان ايدي يسيدو كالسيد كيدو هوريسيكي ان ايكو كالتغين ان مفارا بادنا اسلامركانا انت بادنا كدعواتين شوشل ميديا قيمي سكال الدوان بل سمان تارين تتيه هوري كدوان تاي وحان لسعونا ان منال برداجيه ساحبو دولة لهيد ننك لو يقانشينا عوليو انت بادنا ايكو شيغي جرتين شين اوياهي ابتغيدا بل سمانتا شوشل ميديا وحيالها آت كويس طوحي تاي قبل داي منال تاسو انت بدن دادكو إليهين منال مانتوا أورو بل سمقران كارنو اسلامار كان لما هي وحاقيجينا والديه كارو منال بيرداجي وحا أوركن ويليشين علي ولو حنفر بدن اي جرتو منال مانتوا أورو شين علي وأوركن منال ويلي ميس الساحب هرا اي لهيد با اسلامار كان دباتذن جيستي وحي كمي تاي وحيالا اسلامار كان اندونيني ان برنامج كان توانك الدقيس وصدانكو فلانقينو فلان داوادا هادي تاي مركي كوادي اسلامار كان چانل كان اصوبو وقتي وحان كاعو سني ناين هاد كوصو بيرتو كمي نقطة ساحب ذاكا لا اسلامار كان قروح بدن علينا هاي اني تاي منال قوار اسلامار كان سي فضد كوصو قشي شوشل ميديا خيبي سكل دوان ولو اي ادو استعماش اهلاد دو يقان تيك توغا يسيدو كلا يوتيوب كا منال وحي انسا عذاه كو غارتي بقول كن اسلمار كان يدو غرب كهيشي ساحب كيدا شين عولي اسلمار كان احبتيجيد وحان لولا سعوني ان شين مر فربضان لوريس اسلمار كان ليري maxaa kala dhaxay gowdan liiraahda minaal su'aalaha inta badan maanta la isweydinay waxay tahay shiino culi waa aabe balse gabadhii shalay uu dhahay waxaan u ahay abti in maanta uu u riyeelo waxyaalaha inta badan maanta shiino lagu heeso ay waxay tahay taayada ah inta kale waxaan ognaal inay tahay gowr daeedo aad u yartahay isla markaana guurkeeda aan qarsoomin sababta ka dambeysa in minaal maanta uu riyeey tahay iyadoo isla markaana wax guur ah loo dhigin waxaan la joodaa xaflada arooskeeda aan la arkin in la arkay iyadoo uur ah waxay ka mid tahay waxyaalaha la yaab leh markaana dadka dhalinta ay isweydiinayaan waxaan ognahay minaal beerdaajiye ninkeeda horeysis aad ayuu u jeclaa balse kuma uusan guuleysanin jeceylkiisa waayo waxyaalaha khilaafka inta badan keenay ayaa waxaa ka mid ah inay iska daasay isticmaalka aaladda loo yaqaan TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka ولو منال اي دونيسي اني نقطة قوار عانا بل سمانت منال وا عان لكن محي كراكو لانتا شوشل ميدياها محي سامين كو يلنكا تافرون كي سيكي مالديه كرا سيكي ايا منال اوري اوحي ايه تحاسكي سهوري بل سمانت منال حالة ديد واميد حاليسا اسلامار كانا آن لغوستا دالين كان نهال كاني منال واحد عرقتين ان مدا ايضو قسلي صودو العدين اسلامار كانا حشود بضان بل سمانت انتي ومهي ستو منال وحي كجرتا قوري جيد اسلامار كانا اي كسو بيحي كارين شالي ايهد مركي منال حيسين يسين اي نغطو قف سلي بريا اسلامار كانا تدكتان اي قرن ايان بل سيت موام محي وحيالا لغدا حلو في شوش الميديها inta badan waxaad arkaysaan inaad aragtaan dilamaane isla markaana faamil qurux badan ah oo inta badan social media halmaana ku jilo in marka damaanad aragto iyagoo dadka isku naceeb isla markaana hadii jeer isku aflagaado halka ay isku caayo jacaylkoodana ku guul dareesto minaal beerdaajiye oo ah xaaski hore siiki ahna gabar youtuberada ayaa maanta social media qiimihiisa kala duwan haysata iyadoo inta badan lagu eedeynayo in minaal ay saaxiibtimo uurka ku qaaday inta badan dadka muslimiinta ama garanayaan waxa loo yaqaan saaxiibtinimada oo waa diinta ee banaysay ma ahan walow zinada ay tahay wax aad u fool xun isla markaana aan diinta islaam ka banaaneyn oo wax badan ilaah subxaana wa tacaala naga xaraantiyey laakiin la jir isla markaana si fudud uur ku qaaday isla markaana aan sheegi karin wixii uuriyay waa arrin layaab maleh shiino culi oo ahaa abtiga minaal inta badan dadka u sheekeyn jiray ayaa biyihii u dambeeyey waxaa ku imaaday hoos u dhac dhanka social mediaha balse haddii maanta arrintan ay tahay inuu ka dambeeyey uurka minaal oo inta badan dadka ay ku eedeynayaan muxuu sababsan karaa waa maxay sababta kan dambeysay in gabar abti u yahay uu ku dadago isla markaana sidaa uu galo marka kuwaad shiino culi dhibaatooyinka uu la kulmo waxaa ka mid ah in xaaskiisa ay taayada ku kala tagaan in haddana minaal uu calfin waayo waxaan ognahay
in social media laga dhaxlo waxyaalo aad u foolxun inta badan. Waxaa jirtay inaad aragtaan gabar isla markaana da'deeda aad u weyn tahay, weligayna aan guursanin, inay ku danseegto waxa loo yaqaan aaladda TikTok-ga. Waxaad arkaysaa inaad aragto gabdho isla markaana isqaawinayaan kuwo TikTok-ga ku dhex cabiyaan waxyaalo aan bannaanayn, isla markaana cowradooda bannaanka dhigayaan, taasoo inta badan sababtay in dhalinyarta ay iska ilaaliyaan xaaladaha noocaas oo kaleeto ah. Balse haddii aad tahay gabar isla markaana inana weliga aad guursanin, waxaan baahda haddii aan nahay midii kugu dhiirigelinaynaa inaad iska daasa aaladda loo yaqaan TikTok-ga haddii aad isticmaalaysana ku soo gudbi khayrka. Waxyaalaha inta badan aalad TikTok-ga aan kala kulmay ay waxay tahay inaad aragtaan wiil islamarkaana in muddo ah soo gudbin jiray waxyaalaha kheyrka, islamarkaana wacdiga iyo diinta islaamka inta badan ka hadli jiray ayaa waxaa arkaysay isagoo islamarkaana niyikinayo. waxaa jirtay gabar islamarkaana joogtay dalka Turkiga in muddo ah islamarkaana ahayd gabar sheekhada oo inta badan soo gudbin dhiirigelin jirtay ayaa waxaan arkay haddii iyadoo islamarkaana niyikinayso oo social media ku jirto. waxaad moodaa dadka islamarkaana wadaadada ah in laga waalo. maalin hore ayay ahayd markaan arkaynay oday da'diisa aad u weyntahay, jiro 80 sano, inuu kusoo gudbin jiray waxyaalaha wacyigelinta dhalinta ah, balse maanta niyikinaya islamarkaana qabo surwaal iyo shaati, isagoo islamarkaana garka xiirinaya, haddana ku niyikinaya heesaha hindiga ah. in wareysi laga soo duubay islamarkaana uu sheegay in micnaha inta badan uu dhalinta wacdin jiray, laakiinse uu arkay in laga batay uu raacay dadkii islamarkaana uu waanin jiray. waa dhibaato aad u foolxun oo islamarkaana dadka ay la kulmaan ayna kala kulmaan social media qibihiisa kala duwan. waxaan xasuusanaa dardaarankii siikii islamarkaana uu la darmay si manaal maalintii ay kala tageen, isagoo sheegay in xaaskiisii isaga ay ku kala tageen isticmaalka aaladda loo yaqaan TikTok-ga, isagoo islamarkaana doonin in uu lagu arko manaal social media-ha. balse maantu manaal waa qof caana inta badan dadka ay garanayeen, balse abtigeed ayaa haddana uuriyey arrin aad u fura, islamarkaana ay ku ciyaartay samiicadda iyada ay lahayd iyo tan waalidkeeda. waxaan aad ugu xunnahay inaan la kulanno mise aan aragno waxyaalo noocaas oo kaleeto ah. inta badan haddii aynu nahay Soomaali, waxaan nahay dad muslimiin ah 100%, haddana waxaanu nahay dad islamarkaana dhaqan leh. dhaqankeena ma sheegaya inaad la kulanto waxyaalo noocaas oo mise aad aragto. daawadayaal, waxaa jirtay muuqaalo fara badan islamarkaan laga soo duubay gabadha iyada ah minaal iyo xaaladeeda oo ku jirto maanta mid halis ah. waxaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa hadduu guulayno saamaxo meesha ay maraysa xaaladda minaal beerdaajiye. haddii daawada uu muuqaalkan kusoo gaaro, sii sheer gari asxaabtaada la wadaag si aan u dhiirigelin gabdhahaas mar meel walba ay joogaan. haddii aad tahay saaxiib, marka horena wixirnaan waan kaga mahadcelinaynaa sida quruuxdu badan, islamarkaana aad inoo daawataan noona taageertaan shaqada halkaa ka siibada. muuqaalka like saar comment waxay dhan waa inuu muhiim. daawadayaal, tani intaan barnaamijkiisa kala kulmayno, waxaan iga tegaa sida iyo ammaana Allah.